todobadii subaxnimo ee maanta waqtiga waddankani ingiriiska waa 23-ka bisha May ee sanadkani ilaa iyo 10-ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain waa habeenka caawa ahee ayaa waxaa la filayaa in bulshada waddankan Britain ay u codeeyaan mudanayaasha ururka midoobay ee qaaradda Yurub u fadhin doona waddankan Britain ilaa iyo xilliga laga gaarayo ka bixitaanka rasmiga ah ururka midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Isjijiidkii aadka u dheeraa ee ka dhacay baarlamaanka waddankan Britain isla markaasina ku saabsanaa in ay dowladda waddankan Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo aysan suurtagelin darteeda ayaa waddankan Britain waxaa qasab ku noqotay in ay markaasi mudanayaal u sii magacaabaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. 27-da waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maanta waxa ay bilaabeen in xisbi iyadooda kala duwan ay markaasi raggii u fadhiisan lahaa ururka midoobay ee qaaradda Yurub magaalada Brussels ee waddanka Belgium ay dooranayaan maalmaha foodan ugu soo haya. xisbiyada waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay bulshada ay ka codsadaan in ay markaasi u codeeyaan. bulshadu aad moodo inay aad uga niyad jaban yihiin habka ay haatan ay wax u socdaan ayaa waxa ay keentay in ay ku soo baxaan xisbiyada yaryar haba ugu darnaaday xisbiga lagu magacaabo Brexit Party oo markaasi hogaamiyaha u yahay Nigel Farage oo la filayo in ay ku guuleystaan kuraas badan oo golaha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Farage ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku adkeysanayay in waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub isla markaasina awood buuxa uu waddankan u yeesho in ay iyaga ay tashtaan halka markaasi loogu talin lahaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium waa xarunta ay ku taalo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. doorashooyinkani sida ay kusoo gabagabaysmaan waxaan isku dayi doonaa maalinta Brit haddu eebba u raali uu ka noqdo in aan idinkugu soo gudbino wararka Britain. maalmo qura ayaa u harsan in ay xilka ay sii hayso ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. Theresa May ayaa waxa ay la kulantay jabab badan oo ah xilka ay dowladda waddankan Britain u hayso siiba dhanka Brexitka xilliga uu bilaabmay ilaa iyo haatan. haweeney ka mid kiiadka ugu dhowdhow ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa habeenkii xalay shaqada iskaga tagtay iyadoo markaasi shaaca ka qaaday in aysan ku faraxsanayn qorshaha kale ee haatan ay soo wado oo markaasi la horkeeni doono golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qof aad u adag laakiinse aad moodo in xilligeeda uu gabagaba u yahay. cadaadeegii aadka u adkaa ee horey u muujisay ayaa haatan waxaad moodaa in ay dhumisay asxaab badan oo dhanka siyaasadda siiba xisbigeeda conservativeka. ra-iisul wasaaradda oo habeenkii xalay la hadlaysay saxaafadda ayaa waxaa laga dareemay in ay aad iyo aad u niyad jaban tahay ayna u badan tahay inay xilkani ay iskaga cararto. ragga looga baqayo in xilka markaas ay ku sii wareejiso ayaa waxa ugu horeeya Boris Johnson oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain oo lagu tilmaamo in uu yahay raggii ka dambeeyey in ay bulshada waddankan Britain u codeeyaan ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub isla markaasina cod aad u wanaagsan uu ku hogaaminayo gudaha golaha baarlamaanka siiba mudanayaasha xisbiga conservativeka. Boris ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi si temporary ah ama ku meel gaar ah xilkan u sii qabto waa haddii ay markaasi Theresa May ee iskaga cararto jagada ra-iisul wasaaradda waddankan Britain. haatanna waa xubinteeni kickoff ee cayaaraha iyo sportiga.
urka kubada cagta ee adduunka ee lagu magacaabo FIFA ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in ciyaaraha lagu qaban doono waddanka Qatar waa ciyaaraha kubada cagta 2022 ay ka qayb gali doonaan 32 waddan oo kaliya. Qorshaha ayaa waxaa la doonayay in la kordhiyo isla markaasina la gaarsiiyo ilaa iyo 48 waddan, waxa uuna shaaca ka qaaday in aysan haatan aysan suurtagal ahayn in ururka kubada cagta ay si rasmi ugu dhawaaqaan in markaasi in waddanka Qatar 48 waddan ay ka qayb galaan. Laakiin waxa uu shaaca ka qaaday in 2026 ciyaaraha adduunka markaasi la qaban doono ay caalamka ay markaasi ay kasoo qayb gali doonaan 48 kooxood. Waa Saalim Saladoore wararkii waddankan Great Britain ee xubinteeni kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankan Great Britain.